رئيس الوزراء حكومة فدرال كأي سوماليا مدني حسن علي قيري أي حفيز كيسا كوكا بلي وفدي هير عالمية أو كسعودا قرمدا ميدوبة إيو ميدوغة أفريكا أو مانتا بوغشا كوي ميدالكا كحيين كأحقاياها قود إيو قرمدا ميدوبة أمين محمد إيو إرقي غار كأي ميدوغة أفريكا أو قابل سن أرما هاوين كأنبادا إيو أمنيغا بنيتا إيو هقا من إيو وفديغا kulan kan ay wada qaateen ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga ka socda qaramada midoobay iyo midowga Afrika oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga hadlay dhismaha nabadda xalinta khilaafaadka iyo sar u qaadida doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda kulanka kadib waxa warbaahinta la hadashay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waa maasantahay maanta waxaan soo gaaray wafdi ay hoggaaminayso ku xigeenka xogayaha guud ee qaramada midoobay Marwo Aamina Maxamed oo la socotay ergaga gaarka ee midowga Afrika u qaabilsan arrimaha haweenka nabadda iyo amniga madam Binetta Diop labadooda ayaa waxay ku yimideen mission ay ugu yeereen solidarity mission oo ay uga hadlayaan arrimaha haweenka nabadda iyo maaragtay security-ga iyo amniga ay ku leeyihiin waxay yimideen waxay la kulmeen ra'iisul wasaaraha ayagoo kala hadlay ra'iisul wasaaruhu oo kala hadlay arrimaha Soomaaliya dhinaca arrimay marayaan dhinaca dhinacyo badan dhinaca security-ga dib u habaynta security-ga sidoo kale guuli laga gaaray arrimaha deen cafiska iyo waxyaabaha dhaqaalaha kordhinta dhaqaalaha wuxuu kaloo aan kala hadalnay arrimaha muhiimadeedu ay ahayd doorka ay haweenku ka qaataan nabadda amniga iyo siyaasadda kadibna waxaa la kulanay ay la kulmeen golaha wasiirada ka mid ah sida midka constitution-ka ama dib u eegista dastuurka iyo wasiirka amniga waxyaabaha aan kala hadlanay anaga horta ka wasaarad ahaan imaatinkooda aad bay muhiim noogu ahayd sababtoo ah waxa ay taabanayaan arrimaha oo wasaaraddu ay ka shaqeyso waxaan ka hadalnay axdigii haweenka Soomaaliyeed ee aan soo saarnay kadib shirkii la isugu yimid bisha Maarso oo ay ka mid yihiin waxyaabihii ka soo baxay oo ay haweenka Soomaaliyeed ay ku weydiisanayaan ay codsanayaan arrimo badan sida ka qaybgalka siyaasadda arrimaha dib u eegista dastuurka iyo hamiyadu ay ku leeyihiin waxyaabaha ay rabaan inay ka qabtaan shir aad u wanaagsan buu ahaay kasoo wadan ahaana runtii muhiimad weyn ayay noo tahay inay maanta nasoo booqdaan dadka ugu sarreeya midowga Afrika iyo ku xigeenka xoghayaha guud ee qaramada midoobay waxay kaloo naga ballan qaadeen in ay ka haween ahaan ayna garab taagan yihiin ayagoo isticmaalaya xafiisyadooda sidii horumar loogu gaarsiin lahaa haweenka dhinaca doorashooyinka ka wasaarad ahaan waxaan kala hadalnay muhiimadda aan ka leenahay iyo howlaha aan ka wadno iyo aan ka suubin doono sidii haweenka Soomaaliyeed ka qaybgalka siyaasadoodu ilaa hadda meesha ay joogaan meel ka sarreysa inay tagaan sidoo kale sidii haweenka iyo dhalinyarada gabdhaha ah iyo wiilashaba sidii maaragtay jawiga wanaagsan ee socda waddanka ka socda ay uga noqon lahaayeen xubno aad u firfircoon waxaan ka hadalnay constitution-ka inaan rabno in koota la geliyo iyo inaan ka wada shaqeyn doono waxayna noo ballan qaadeen inay siday Soomaali u garab taagnaayeen haddana arrimaha haweenka inay si wanaagsan ay noogala qaybgali doonaan.